gudoomiyaha gobolka saaxiil injineer axmed cismaan xasan meeyarka degmada berbera cabdishakuur cidin iyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada berbera ayaa maanta kormeer ku soo maray goobo maalmihii u dambeeyey cillad farsamo ka jirtay oo ka mid a beebabka waaweyn ee biyaha magaalada berbera siiya kuwaasoo ay ku howlanaayeen guud ahaan shaqaalaha wakaaladda biyaha ee magaalada berbera sidii ay u cillad saari lahaayeen sidoo kale waxa ay kormeer ku soo mareen mas-uuliyiintani ceelasha biyo soo saarka ee laga sameeyey deegaanka kalajab ee duleedka magaalada berbera kuwaasoo ay howlwadeennada wakaaladda biyaha ee magaalada berbera ay ka wadaan howlgal ay biyaha magaalada berbera isku soo darayaan goobaha ay mas-uuliyiintani kormeerka ku marayeen ayaa waxaa warbixina ka siinayey marayaha wakaaladda biyaha ee magaalada berbera saleebaan cabdiloolye oo ka hadlayay goob ka mid a goobaha ay biyuhu ka jabeen maalmihii u dambeeyeena biyola-aanta magaalada berbera sababtay ayaa sheegay in guud ahaan beebkaasi laga guuray isla markaana loo guuray beeb cusub isagoona tilmaamay in beebkaasi ahaa mid qadiima isla markaana caafimaad ahaan aan wanaagsanayn sidooda arkaysaan waxaynu isticmaali jirnay waa kan waa saambal ka mid a saambaladii meeshaan waxaan ku karkari jirnay tan waxaad arkaysaan biyaha fadhiya imika waa biyihii badda meesha godka aad arkaysaan intaa leeg ee aanu laamiyada jarnay ee aanu badda hoosteeda qodnay wuxuunbaana ahayd uun cilladii waqti dheer soo jirtay oo joogto noqotay oo aan dhammaanaynin markii hawshu dhammaan weyday ee aanu ku jirnay afar maalmood iyo afar habeen halkan oo noqonaysa markii saddexaad ee aanu ka shaqayno ay magaaladiina ka maqnaayeen biyuhu intaaba go-aankaanu qaadanay wuxuu ahaa hawl kasta iyo wakhti kasta nagu qaadatay inaanu sistamkaa ka guurno aanu magaalada sistam kale oo kan dhinac mara oo bii la yidhaahdo ama isagu balastiga ka samaysan bahalkii maxaa la yidhaahdaa b v c veristron oo jarmalku dhigay ilaa 2003 buu dhammaaday mala horaantiisii inaan u guurno taas waxay nooga baahatay kharash badan shaqo badan iyo qalab fara badan intaba runtii ilaahay baan u mahadnaqaynaa oo nagu asturay halka aynu maanta taagannahay ilaa iyo marka laga soo bilaabo halka aloore ama kitaabka marka laga soo bilaabo aanu soo wareejinay ilaa burcasheekh maxaa la yidhaahdaa jaamalaaye barwaaqo daaroole intaas oo dhan waxaanu ka soo bedelay dhammaanteed beebka aynu isticmaali jirnay olka ahaa gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada berbera mudane cabdishakuur maxamuud xasan cidin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa maareeyaha wakaaladda biyaha ee berbera ku ammaanay shaqada ugu hayo degmada berbera isagoona sheegay inaanay waxba kala hadhi doonin gola deegaan ahaan iyo dowlad hoose ahaan wixii uga baahdo maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada berbera beebka waxaa la diyaariyey 2003 baa la diyaariyey t h w baa diyaarisay ilaa laga soo bilaabo 2003 iyo maanta 2020 qof mas-uulo ku dhaca waa la waayey inuu beebkaa hore ka guuro oo beebkaa cusub ugu wareego. Beebkaa cusub waxa weeyaan reserve uu ahaa mar walba waxa laga deerinayay beebkaa hore inaan la hagaajin karin. Waa cajaayiba oo aan aad iyo aad ugu ammaanaynaa in biyihii soconayay xareedda ahaa ee nadiifta ahaa ay ka saameyn badnaayeen biyihii qalaadhaa ee badda ahaa ee ka soo baxaya goobta laga shaqaynayo. Badda jobson baa gacanta lagu hayaa shaqaalana uu ka shaqaynayaa waa xilkas iyo karti dheeraada ay leedahay dhallinyaradu marka waxaan leenahay salabaano waxaad uga furtay oo kalsooni buuxda siisay dhallinyaradu inay wax bedeli karto waxna qaban karto berberena runtii way u baahan tahay tiim noocan oo kale ah inay maamulaan xagga biyaha sababtoo ah berbera way koraysaa way ballaaranaysaa dhismihiida kadda ayaa aad u socdo biyo badan loo isticmaalayaa xoolihii baa socda magaalidii baa aad iyo aad u socoto u weynaanaysa kulaylkiibaa inagu soo socda xagaagiibaan iminka 2 bilood inooga harsan yihiin marka drightime baa shaqadan qabateen runtii waan idinku bugaardiyeynaynaa gudoomiyaha gobolka saaxiil injineer axmed cismaan xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyey marayaha wakaaladda ee biyaha ee magaalada berbera hawsha adag ee uu ka hayo magaalada berbera isagoona sheegay inuu ku hambalyaynayo ninku markuu bulshadiisa la wadaago tallaabadu qaadayo cid walba way ku garab galaysaa ama qofka kale uu sii dhaansanayaayo baaldiga u haysto ama waxaan ku yidhi foostada u haysto ama taanga u haystaabuu wuxuu biyahayo kusii shubanaya taasina waa nidaamka maxaan ku dhahday maamul ee aad maarayn ahaan maaray aad u samayseen aadna taan waa idinku hambalyeynayaa hawl fududna ma aha xun baan leenahay bulshada maxaan ku dhahday reer berbera taas waxay noo muujinaysaa inay biyo yaraantii inaga soo dhammaatay in badan baynu ka cabanaynay biyo la-aan hadda waxaanu ka nimi ceelashii kalajab oo iyaguna la ysku soo xidhiidhiyey
والله بوي كذب ما صدق وي كذب يجن اللي سود دينيو محمد عبد الله يسافر ستار تي في مقالة بربرا.